gudoomiye ha gobolka saraar maxamed cismaan haaji ahmed ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay uqaasha wax garadka iyo haldoorka gobolka saraar kulankan oo ujeedadiisu ahayd isbarasho ayaa markuu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka saraar maxamed cismaan haaji ahmed indhabalac 17kii bishii 7aad 2020ka waxaynu xafiiskii gobolka saraar ee runtii ku qabanay shir aanu isugu nimid haddii ay noqon lahayd xildhibaanadii qayb ka mid ah, haddii ay noqon lahayd cuqaashii, haddii ay noqon lahayd odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhargaradkii bulshada kala duwan ee runtii ku nool cadaynaba iyo gobolka Saraar. Intii ka joogtay baan maanta halkan shir ballaaran ku wada yeelanay. Runtii shirkaasi wuxuu daarhanaa laba arrimood buu daarhanaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa isbarasho. Runtii aan isbaranaynay odayaasha deegaankan oo runtii si mugle iyo qadarin iyo magaraysa karaamale runtii uga soo qayb galay. Qodobka labaad ee kale wuxuu ahaa inaannu isxoogaal wareysano waxyaalaha ka jira gobolkan sidii xagga horumarka iyo nabadgelyada runtii iyo arrimaha kale bulshada runtii loo horumarin lahaa ayaanu maanta shirkan ku wada yeelanay. Runtii shirkaasina waxaa ka hadlay rag wada muddo kara oo runtii wixii tala ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii magaranaysa dee horumara iyo wixii wanaag iyo dee magaranaysa dee horumarana laga wada hadlayay aad iyo aad baan runtii uga wada mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo magaranaysa shirka ballaaran ee ay odayaashu maanta aan halkan ku wada yeelanay qof kasta iyo mas-uul kastaana runtii wixii ku hadlay taladiisii iyo wax sheegmadiisiiba runtii aniguna waan weeleeyey aniguna waxaan uga waramay wixii hawl inoo taalla inaynu gacmaha is wada qabsano inagoo reer Saraareeda oo ayn bulshada oo dhan dee gacmaha inagoo midaysan aynu isqabsano wixii horumar ah kow wixii nabadgelyada aana dee dhinaca looga soo wada jeesto wixii horumarana runtii iyadana runtii laga wada qayb qaato oo aynu gacmaha isqabsano ayaynu ilaahay ka rajaynaynaa. Shirkaasina waxaan jecelahay inuu ahaa barbilow wanaagsan wixii intaa ka dambeeyana aynu shaqooyinkeenni kale ee shaqa maamilka ahayd aynu u kuurgeli doono. Aad iyo aad baan mar dhammaan intii kasoo qayb gashay uga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay nabadgelyada iyo nimcada iyo horumarka runtii gobolka ka socda aynu runtii ilaahay inagu simo. Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Ilaac, Sahan TV, Caynaba.